kooxda Cardiff City waxaa soo martay xilli baalasha looga rifay garoonka weyn ee Stamford Bridge qaasatan toddobaadkii shanaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska lama arag iyo lama maqal ayayna ahayd wixii ku helay Stamford Bridge oo weliba Cardiff iyadoo iswaalwaalaysa waxayba ku bilowday bandhigga goolka koobaad kooxda Palu oo waxa uu dhaliyay Cardiff Sol Impampa heer Palu inta ka soo haray marka iyo wixii ka dambeeyayba yaa sheegay kooxda Cardiff City oo waxa bilowdayba tixanihii goolasha ee Eden Hazard isagu ayaana ka barbareeyay daqiiqadii 37 ee ciyaarta markale Eden Hazard ayaa u biisay oo 2 gool iyo gool ka dhigay natiijada but it will be the Belgians' goal. 2 before half-time has turned this match on its head. qaybtii hore ciyaartana waxaa lagu kala tagay iyadoo Palu isku halaynaysa labadii gool ee Eden Hazard iyo Cardiff oo la yaabanba goolkii Impamba markii la isku soo laabtayna Palu penalty ay heshay dabayaaqadkii ciyaarta qaasatan daqiiqadii 8aad waxaa lagu sharfay mar kale Eden Hazard oo halkaasi ka dhaliyay 3 leeydiisii ugu horeysay ee horyaalka EPL-ka إيدان يستعد ugu dambayntiina irdaha Stamford Bridge waxaa si toosa u soo xiray ciyaaryahan William oo goolkii kooxda Cardiff ka toogtay meel ka baxsan deelinta 18 To complete the victory for Chelsea. In years to come, you wouldn't have known that they were a goal down. 4 gool iyo gool waxay guusha ku raacday kooxda Chelsea oo joogtayba garoonkeedii Stamford Bridge waxayna sidaasi ay ku noqotay madaxda ugu sareysa horyaalka Premier League dalka Ingiriiska si ku meel gaar ah